asalaamu calaykum soo dhowaada akhyaarta qaaligae ku xihan janaalkeena iftin show saaxiib ayaal waa saaxiibkiina waxaan maanta inii wadaa kiso aan odran karo waa cimri kaadasho qisadan waxaan ka baranaynaa cashro badan oo khuseeya nolosha guurka nolosha khayaanada نبكى اي ليد يا خيانا ذا يانا قصتنا وحبني فهنا ك هورنتانا قصة بلايبين واحنا بعد سنة يا عادي نو أهيد دا وديارنا موقليك سارتان شانيل كان سبسكرايب قام بليلك أطفال تان سيادة شان القسوين كأنوال لها شانالك اسو كلينتون نو حتى بقى نوقد قلنا قصتنا قصتنا وحدة إذا عادت تاريخ طمركز يا هييدا labadii kuniyolixo tobanka waxay ka dhacday dalka sacuudiga qisadani waxay ku dhacday nin la dhaho abusalmaan kaasoo sacuudiyaan ah dhalasho ahaan da'diisuna ay tahay afartan iyo sideed sana jir waxa uu ka shaqayn jiray meel ka mid a xarumaha dowladda waxaana uu ka qaadanayay mushahar fiican laakiin inta uu ku guda jiray shaqada dowlada guur mahawaysan oo maba guursanba kelinimada ayuu ku koray isagoo da'dii guurka gaaray laakiin ninkan isagoo shaqadiisa iska wata mushahar iska roono fiican قادان ايا ايا مالما ما ما كمد آ اساقو كجرا ايا السلام عليكم ابو سلمان وعليكم السلام يا ابو علي ولالكي انا ديركي ايو ورنسيتاي abu cali ayaa ku yidhi waan fiicnahay salmaano arrin naxdinle ayaa jirta inaan kuu sheego ayaa iga go'an laakiin waxaan ka baqaya inaad naxdid ee waan ku bariya istaji in adeerkay maxaa dhacay ma qof ehelkeenna ayaa dhintay maxaan la naxayaa aniga ee bal iisheeg waxaa dhacay ninyahow waxaa dhintay aabbaha salmaan markuu maqlay aabbaha ayaa dhintay horta waa uu naxay marka koowaad oo wuxuu yihi da aabahauu kusoo koriyey oo nolosha inta kusoo gaarsiiyey heerka kusoo gaarsiiyey waxbarashadaadii noloshaada dhan soo kafaalaqaaday maadaama uu dhintay waa wax laga murugoodo dhanka kale waa uu samray sidoo kalena dhanka kale waa ka liibaanay waayo aabbihiis wuxuu ahaa hantiile wadanka sacuudiga laga yaqaano shirkado badan ayuu iska lahaa guryo badan ayuu iska lahaa odaygu wuxuu ahaa oday taajir ah salmaan markuu aabiis dhintay markuu tacsidii ka qayb galay janaasadii ay soo gabagabooday ayaama kadib dhaxalkii ayaa barta lagu kala dhuftay markaas salmaan waxaa ku soo hagaagtay lacag gaaraysa malaayiin doolar ninkii salmaan ahaa ee xarumaha dowladda ka shaqaynayay shaqadii dowladda waa uu joojiyeyba iley waa milyoneere lacag malaayiin dollar ay gacantiisa soo gashay shaqadii dowladda faraha ayuu ka qaaday lacagtiisana ma khasaarin ee ganacsi ayuu geliyey oo waxauu geliyey mid ka mid ah hantida maguurtada ah guryo badan ayuu dhistay kadibna xafiis buu samaystay xafiiskaasna guryaha ayuu ka kiran jiray dadka u yimaada hadba mid ka mid ah guryihiisa ayuu lacag qiimo macquulah ku qancin jiray kagana kiran jiray sidaa markay noloshiisa u socotay waxa uu guursaday gabar qaraabadiisa ah taas oo lagu magacaabo aasiya aasiya waxay ahayd gabar wanaagsan intuu ilaahay dad wanaajiyey dadka wanaagsan ayay ka mid aheyd waxay ahayd gabar cibaado badan oo xarigga ilaahay adkaysay asturnaan badan afgaaban akhlaaqda dhankeedana boqorad ayay ka ahayd waxay ahayd gabadha uu nin kasta ku riyoodo in ay mustaqbalkiisa noqoto ninkaa salmaanana gabadhaas ayuu helay isagay gabadhii way isguursadeen bishi malabka ayay galeen sannado ayay wada noolaayeen waxay isku dhaleen shan carruur ah noloshooda si qurux badan ayay u socotay nalal degan oo xasilooniya jacayl ku dhisan ayuu salmaan dhexda ka sabeeyey laakiin sida ay noloshaasi ugu socotay isagana dhankiisa kale waxa uu ka watay ganacsigiisa iyo shaqadiisa waxaana uu inta badan farhiisan jiray xafiiskiisa waxaana uu kirayn jiray gurihiisa qof walboo guru kiraac u baahan salmaan ayuu imaan jiray abusalmaan

wa ku tiri waxaan <muchan> rabaa guri kiraa waxaa laii sheegay in adgu aad leeday shirkada guryaakryso guryahaas markaguri kra marayiisoo dhawo guriwaaugu wareejiwatnigtawma dhalin waaahay gabar garoob a, a, a ninkeedina uu furay waaanla nooladeera o ayaan gurigiisa kadegaahay maramarabaadeerk ka culys kusii ahaado sidadartwaadonagurianigu krysto kaaaan anigu dego abusalmaan ayaayii waad helaysaa soo dhowow marmo soo fadhiso ha ismartiyeeni gurigaad rabtid waad helaysaa hadda adiga waxaan kuu hayaa guri afar qol ah oo laba musqulood leh midna bannaanka ku leh midna qolka jiifka gudihiisa ku leh markaas ayay tiri may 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 aniga afar qol oo laba musqulood leh ma doonayo aniga wax carruuraa ma dhalin ehel ilama socdaan keligii ayaa doonaya guriga inaan dego laakiin waxaan ka doonayaa hal qol oo keli ah aan aniga dego abu salmaan ayaa yaabay ma hal qol oo keli ayaad u baahan tahay haa hal qol ayaan u baahnahay halkaa qolna aniga inaan dego ayaan rabaa oo ku istareexo ma rabo guri afar qola oo laba musquulood leh waxaas aniga ma doonayo abu salmaan ayaa ku yidhi aniga de waxaan kareeyaa guri isku dhammaystiran ee ma kareeyo hal hal qol sida albeeragadai ama hoteelkii oo kale aniga waxaan kareeyaa guri isku dhammaystiran haddii aadan doonayn marwa guri isku dhammaystiran waad iga fasaxaanta waa tegi kartaa meelaha kaleoo guryaha laga kareeyana waad ka doonan kartaa gabadhii ayaa ku tiri haraad ayay haye biyo makaa helaya aadhuunta ku qaysto ha ha ayuu yidhi tallaagad xaggana ayuu soo furay abusalmaan cagad biyo ayuu kasoo saaray kadibna gabadhii ayuu u dhiibay gabadhiina biyaha ayay furatay markii ay biyaha cabaysay ayay indashareerka iska qaaday si ay biyaha u cabto markii ay biyaha afkasaa u gelisay salmaan indhihiisa waxa ay ku dhaceen gabadha wejigeeda gabadha wejigeeda markuu sidaa u arkay mise gabadha qurux badana oo qaaya badana

war abu salman maxaa kugu dhacay hadda ayaabay lahaydba guri hal qolaa ma helaya may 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 ninkii adigoo sidaas ah ku furay oo goroob kaa dhigay kaasi dameer buu ahaa dameer

anigu jaanes <laughs> ayaan maanta haystaa waxaa la <laughs> yidhi dahane hortii dafanaa jooga marka intaan layga kaa dafin aniguba aan ku qaato waan ku jeclaaday waad qurux badan tahay gabar sidaa u qiimo badanna keligeed qol lama dejin karo oo bannaan laguma sii diin karo marka gabar yahay inaan ku guursado oo mustaqbal kula wadaago ayaan doonayaa kolbe ninkii gabadhaa sii daayey nin caqli badan ma ahayne aniga waxaan rabaa inaan ku guursado aniga waxaan ahay nin taajir ah hanti waan haystaa guryo waan haystaa fiilooyin ayaa ii dhisan lacagtaydu malaayiin dollar ayay gaaraysaa laakiin lacagtaydu hadday gabadha sidaan u quruxda badan ii soo xiro gelin weydo maxay ii taraysaa aniga gabadhiyaa mustaqbal wanaagsan ayaan kula wadaagayaa waan ku kolkoolinayaa sida cunugayga oo kale gabadhii meesha ayuu kaga dhameeyeyba oo waxauu yih ka warran haddii aan isguursano arinta aan isla meel dhigno waxay tiri horta haddii aad hanti haysatid oo noloshayda aad kaafinaysid aniga dee gabar kelinnimo ku noolaatay ayaan ahay maadaama garoob aan ahaa noloshayda in la kaafiyo aloba waan doonayay aan lamaano noqdo maadaama adiguna igu labaanaynaysid aniga diyaar ayaan u ahay oo noloshayda kafaala qaadaysid gurigaan u baahnahay iyo noloshaaad u baahnahayna i gelinaysid xaki welwelin buu yiri waxaad u baahan tahay lugahaaga hoosteeda ayaa la soo dhigaya adiga hawbaqin lacagiyo waxaas iyo hanti aniga hanti waan haystaa igu filan adiga keliya ayaa iga maqan adigaa rabaa jecel inaan ku siiyo adigaa rabaa nolol qurux badan inaan ku geliyo maanta adiguna jaanis ayaad haysataa ee gabadhi ay ka faa'iidayso gabadhi ayaa soo jilcda tiri haddiy saas tahay abusalmaanow waan ogolahay arrintaada abu salmaan ayaa yidi haddababa gabar yahay magaca aan isbarane wadaad baa lay dhawadaad waxaad maadaama ay guursanaysid aniga qoyskaygu wahay dhinteen sidaa darteed adeerkaybaad iga doonanaysaa adeerka ayaa arinkan kala hadlaysaa markaas ayuu ku yidhi aniga waxaan doonayaa laakiin guurkaygu inuu ahaado mid sir ah oo qarsoon yah sirah oo qarsoon ba maxaad ula jeeda abusalmaano yacnii sir markaa ku leeyahay aniga ma rabo guurkaygu dadka inay ogaadaan guri ayaan ku dejinayaa filaah halkaas ayaan ku wada noolaanayna anigii adigu nolo qurux badan laakiin waxaennu ma rabo dadku inuy ogaadaan ee shaacbaxo bulshada uu gaaro arinkeennu waa inuu qarsoonaadaa markaas ayay tiri hadda ayaan ku fahmay salmaano xaas ayaad leedahay soomaahan ha xaas kale ayaan leeyahay sidaas ayaaba kuu leeyahay guurkeennu ha qarsoonaado gabar kale ayaan qabaa

waxa uu dib ugu soo noqday gurigii gurigii markuu yimi aasiya ayaa ku tidhi abusalmaanoo maalimaha laguma arko asbuuciyo ayaad iska maqnaanaysaa xaggee ayaa jirtaa maxaa kugu dhacay nagama soo war doonaysid waad isbeddasha abusalmaanow abusalmaan ayaa yidhi yaa xabiibati aasiya

waxaa haka welwelin aniga ka adagay tirciyaalk waxbarashadooda waxaasoo dan anigaadirada saaray adigu shaqadaada un ooga saar abu salmaan wuufaray gabar maskiin ainbadan ka tadarnimesodadrada waasaarn oo iskaga kalson odag ay ad maadamgabar iska eo cibadaed odayg iska fasa ninkan meelii iska qaraabt aais oaaawatigbadan la qaata aasiyo wakhti mabageliyaba gabadhan quruxda badan ayuu wakhtigeliyey jacayl fara badan hadba waddan u kaxaynayay hadba meel dalxiis u geynayey nolol qurux badan ayuu ku jiray abu salmaan waxauu islahaa noloshii raaxada deganaanta hadda ayaad gashay hadda ayaa noloshaada ku raaxaysanaysaa gabadhiisa quruxda badan jacaylka badan isasiinayaan ayuu iskala joogay ee wadaadta laakiin wakhtigu siduu u socdaba maalin maalimaha ka mid ah wadaada ayaa ku tirhi abu salmaanow gabarh dhakhtarad ah aan ilmo adeernahay ayaa dibadda ka imaanaysa waddanka dibaddiisa gabadhaasina waxa ay doonaysaa guri inay kiraysato marka waxaan u sheegay odagaygu inuu guryo badan leeyahay sidaa darteedna waxaan rabaa gabadha inaad guri uun ka kiraysid abu salmaan ayaa ilma gabar ina adeertaaba haa

guriga gabadhaan gabadha in adeerteed a iyo gurigiisa oo raggelgelayaan rag usaudanu, ay u socdaan oo ay gelayaan guriga maalin walba rag ayaa gelaya way ka soo baxayaan rag badan ayaa gelaya oo ka soo baxaya salmaan waa uu yaaba wuxuu yidhi gurigu mu hoteelba waa maxay ragganu meesha waxay ka qabanayaan sidoo kale marmar dhifdhifa ayay dumar gelayaan inta badan rag ayaa gelaya

waa uu yaabay khamrigan yaa guriga keenay dhaladan khamriga meesha maxay ka qabanaysaa waad og tahay wadanka sacuudigana de khamriga waa shaarcidar waa mamnuuc abu salmaan aad buu yaabay khamrigan xaggee laga keenay

ma dhibaato ayay geystay ma dad ayay dileen mise iyaga ayaa la dilay mayo arinka sidaad u malayse maahan abu salmaanow adiga waa lagu gaaday maskiin ayaa tahay maxaa la iigu gaaday xaaskaaga wadaad ma taqaanaa may oo aqoon saaiida oo malihid oo malihii

لبدن قبلود خمرج أيه كجنا حسدان سترتيب ترتيب أيدك أيه مقدرات كوقريان لبدن قبلود وحي سمية وحان شرع إسلامك كوقرين هدانا تيركو ذا أيه كجنا أو رجع هوش كوف لا عجح حد دافع أيه أبو سلمان مركو أرين كامقلي مضح يوكا صار محاسكي جودات محاسكي جودات بوح سميسة ها عضيمة أيه jirkeeda ayay ka ganacsataa sidoo kale gabadha ay kugu leedahay dibada ayay katimi adeerte weye isla dalka carabta ayay joogtay dibaday ka timin ma jirto ada iskaga kaadhigaysay khamrigana way ka ganacsataa sidoo kalena jirkeeda ayay ka ganacsataan labadan gabdhooduna waa laba gabdhoodoo saaxiiba ah caan ah muddo badan ayy isqarinayeen abu salmaan markuu arinkaa maqlay aad ayuu u naxay kadibna xaaskiisii ayadoo la xirayo meeshii taagan ayuu wadaad ku furay markii uu wadaad furay aad ayuu u naxay oo isiri dhibaatadan iyo mushkiladdan xagii kaa soo gaartay manaag jirkeeda ka ganacsataa ayaad guursato xaaskaaga aheyd aad ayuu uga shalayey wuxu sameeyey waxa uu ogaaday waxaanoo dhane tahay khayaanadii uu ku sameeyey xaaskiisa darteed in ay arinakan uu ka soo gaaray aad ayuu uga shaleyay salmaan waxa uu sameeyey sidoo kale waxa uu ogaaday

waxa uu yidhi xaaska iyo horta xaaskale ayaan kula guursaday gabadhi aada ayay u masayrtay waxay ku dhowaatay inay waalato aasiyo markaas ayuu yihi laakiin hadda waan furay maxaad u furtay laakiin haddad guursatay gabadhaas waan kaa qarinayay ayaamihii aan mashquulsanaa oo dhan ayada xaggeeda ayaan jiray sababta hadda u furay ayaa ah gabadhu waxay ahayd gabdhaha jirkeeda ka ganacsada dhowaan ayaana ogaaday markay booliisku qabteen khayaano ayaan kugu sameeyey waxaana dhibaatada iga soo gaartayna waxaan ogaaday khayaanadaan kugu sameeyy inay tahay ixaaski iska raalli how iska kii cafi khalad weyn ayaan kaa galay been ayaan kuu sheegay asiina gabar maskiinaaya iska aheed waxay tiri abusalmaan horta khayaano ayaad igu samaysay si xunna waad ii khayaantay oo sababto a haddii aad aniga ii sheegi laheyd aadhihi laheed gabar kale la ayaan guursanaya aniga waxba kama soo qaadeen waayo qof waxaan ahay diinta wax badan ka garanaya ilaahayna ragga afar ayuu u banneeyay hadday xaqooda kala soorayaan marka aniga waan kuu ogolaan lahaa inaad waxaas iga qarsid maahayn nolosheenna waqhti badan ayaan isla soo qaadanay nolol qurux badan isla soo marnay waxay ahayd wixii noloshaada ku saabsan inaad ii sheegtid anigaba badanaa waa kula wadaagaa waxaa noloshayda khuseeya iyo dhibaatooyinka i soo gaara markaas ayuu ihi kan waa khaladkii ugu horreeyey aan kaa galo iska kaya cafi mardame khalad ma galayo way iska cafiso waxay tihi anigu waan ku cafiyey ilaahay dambidhaaf aydiso

marka halakan ayay saaxiibayaal kisadii abusalmaan ee layaabka laheed iyo khayaanaduu sameeyey iyo arinka layaabka leh uu kala kulmay halakan ayay ku dhammaatay haddaba saaxiibayaal idinka ahaan aa tale ina siiye ragow haddiy aad gabadh qurux badan aragtaan marrkabaa iska guudsanine gabadha horta warbixinteeda oo dhammaystiran waa inaad haysaan qofkaaad nolosha la wadaagaysid warbixintiisa waa inaad haysaa sidoo kale dumarku hadday nin qurux badan arkaan markaba inay ku dhajistaan ma ahan waa inay isagana warbixintiisa nolosha hayaan ilaan qofkan waa qof aad mustaqbal la wadaagaysid nolosha aad wadaagi doontaan waqhti badan aad isla noolaan doontaan iska war haya sidoo kalena waxaan inagula talin lahaa inaad khayaanada sideedaba iska ilaalisaan ma fiicna waayo soomaali ayaa horey ugu mahmahday god khayaanaha qodin hana dheerayd ku dhici doontida ma ogide marka godka khayaanada ha isku qodinina meelaha ha isku taataabanina baababka khayaanada haddaad isku furtaan ogoow mar uun adiga ayay kugu soo laabanaysaa addaba saaxiibayaal wixii fariin ah talaah fikir ah waxaad igu reebi kartaan komentiga hoose waxaanaga codsanayaa sidoo kale inaad muuqaalka layg saartaan janaalkana subskribe gambaleelkana aad furataan si aad u hesheen qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelin doono qisadana sii sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina sida idinkoo kale a oo qisooyinka noocaana jecel saaiibayaal waxaanoo balana insha alla qisadan qisada xigta eewaainooy klandame macasalaam